باشاري هذا نوع حدعدي إن بين يبروبغاندو عن إسلام هاي رتي واحد لغوصه بيقول شن سنة وحي حكومة دقمون ويدي أو أيوب باهتي أتكي لنيرة تشمورد الصومال لاني مر لبعضو باهتي إيو سياسي قد يوسكا حسب قدونا بها تشوغ بين تيدي شيئية دون يينو أتكي نكون مرن حوابيو بروبغاندو إيو بين هدونا مركز كرسيقة سارتان ده تنسيد ودونا يدي يلا الحين أحنا دوني نحن الصندوق أو حكومة دينو ولي ما أنا أراك أنت دور القرن كتشمورد الصومالي لان أو هل مسؤول حري أما لقو سود عودوا للي هي وسارة هبلايو حلوها هي مس ماسق قدوم يكو حجين كا قبل كمرودي شه إحش بيجا معارض كا وضني ولي عبد شامع وقيبكم إذا ورباهين تلا هذلي أي واحد دليل حوجا نسوي شيء صندوق دليل يرتا أو شال لقدي أفري قصري جنب دحتو يد الصومالي لان واحد أو شيء إن صدح مليون يصدح بقول والله عجا للا يهم ملا يتشان يعرب دكان. مدحنا كحين كتمرد الصومالي الآن هرمر كيل فري وحينوش يجي إن لقوا فري لعج أفر مليون دولار. شالينا وحينوش بحذي إن هذا اللي يريد تطور بقوله كل دولار بع أكون كيل لقوا بلعب يا. هل كان العقد مقنع وحين قط سدح مليون يسدح بقوله كل دولار ومقن. إسلا شالي دوبيا صندوقة لليرت تمرد الصومالي الآن مركو حفلته كان لي وحوش يجي إن أفرتي سنة دولة دعوة قنداي سلا بقوله كل dollar marka la ilaalaa 400 kun dollar afar sano waa 800 kun dollar isla shalay clipkiisa oo aanay runtii ilbirsiyo u dhaxayno hadalkiisu ku jirto daawo doonta waxa ku jirtay waxaanu ku bilaabaynaa 700 kun dollar isla shalay ba hadana 400 kun dollar oo isla xaflada lafteeda uu ku maqnaaday waxaanu leenahay alif waxmal iyo waxbu leeyahay labadaba waxa laga hayaa in xukuumadda madaxleedkeedii dhamaaday baa laga hayaa labadaba marka uu soo gundadago sanduuqaas iyo magaca loo bixiyay iyo hawlgalkiisa marka inuu eegno iyo siyaasadii runtii loo dejiyay ma aha sanduuq runtii aynu soron karno uu ka mid dhaliyay ama uu ka turjumaya magaca loo bixiyay ee ah sanduuqa horumarinta dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland sanduuq ka turjumaya ma aha inagoo ogeyn dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland inay 157 ay bilaa amal yihiin jaamacada ka soo baxeen guryahoodii joogan oo waalidkoodii markii hore ku soo tabcay haddana ay culays ku hayaan ayayna hadana ilaa imika arag afar sano ka hor ilmihii dhashay waxa imika keejii buu marayaa weli ilmo dhalinyaro oo jamhuuriyadda Soomaaliland ka tirsan oo dhin dhalinyaro aanba dumar ahaad aanba rag ahaad oo ka mahad sheeganaya mayna arag inagoo markeenii horeba culayska runtii dhalinyartu dareemaysay oo ay kala qaybsanaan ku jirtay oo ay qabyaalad ku jirtay oo dhalinyarta jamhuuriyadda Soomaaliland ay hargeysa wax ku bartay ama dibad ku soo bartay aanay maanta ku shaqo tagi kari aanay shaqadooda ku qabsan karin aqoonta ay soo barteen ee masterate ka ahayd ama bachelor degree ka ahayd ama technical institute ka soo baxay ahayd oo ay tahay inuu aanba sultaan horkaco aanba wasiir horkaco aanba masuul kale oo xukuumadeed horkaco ay noqotay aanba nin ganacsado magac leh horkaco balse aqoonta ay ka awood badatay qabyaaladii iyo qaybintii aan runtii isleenahay waxa uu aaba ahayd xukuumadii madaxleedkeedu dhamaaday iyo xisbiga kulmiye باشاري هذا نوع حدعدي إن بين يبروبغاندو عن إسلام هاي رتي واحد لغوصه بيقول شن سنة وحي حكومة دقمون ويدي أو أيوب باهتي أتكي لنيرة تشمورد الصومال لاني نمر لبعض باهتي بل دون يأون إن هذا لان هباب سلودجو لان هباب سواح كوا ضع ميلها بنان كا بواح شرتا نركض أو من تهاي عاد سعته أي واحد سوكا صور أي ميل يرو جدن وبيله لتنك قاعد بعد صرنا سا ميل ما ميل بيكو سيدي ويسا dabatan ila dhaarad iyo oon iyo gaajow dhimato siyaasadda xisbiga kulmiye waa dhalan habaabis waxaan u dhigayaa in marin habaabin oo dhalinyarta doonayo in codkooda mar labaad ku qaato waxaan soo jeedinaynaa dhalinyarta jamhuuriyadda Soomaaliland ee aqoonta leh ee runtii aan runtii karaamada badan iyo ciisigaba mudan ee muwaadiniinta ee dalkooda ilaashada waxaan u leenahay in u digto waxa dhigta u taagtaan sanduuqaas iyo xisaabaha ku maqan iyo wixii idin qabtay iyo siyaasiga deyuska xisbiga doonaba ha jooga beenta idii sheegaya ee doonaya inuu codkiina ku marin habaabiyo propaganda iyo been hadhowna markaad kursiga saartaan deetana siduu doono idiga yeela waxaan doonaynaa maadaama aqoon leedihiin inaad ka taxadirtaan qabyaalada iyo nijaclaysiga iyo qoqobka balse aad ku dadaashaan inaad idinku aayihiina iyo sharaftiina iyo karaamada waddankiina inaad ka talisaan baan doonaynaa ana halkan uga faa'iideysanaya qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu leeyahay wax la yiraahdo head of state madaxweyne uu leeyahay madaxweynaha waxaan doonaynaa inaanu sanduuqa wax ka weydiino oo aanu niraahno madaxweyne wadankaada ka madaxweynaha adiga mas'uulkii ugu sarreeya wadanka hanti dhowr buu leeyahay xisaabahaasi xaflada goobjoog baad ka ahayd horena waad u ogeyd weli maana arag hanti dhowrka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland
oo hal masuul xiray ama lagu soo dacwado leeyahay wasaarad heblaayo waxa lagu haya musmaasuq ama masuul hebel musmaasuq baa lagu haya ma oran karo san sano musmaasuq uu dhicin uu dhacay runtii laakiin ayaan darada dhacday waxa weyn hanti dhowrki qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee qaranka dhigbaxaya ee hantidiisa lala baxayo joojin lahaa baan jirin haduu jirin runtii daciifa waxaan u leenahay hanti dhowrka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland shaqadiina guta ee sanduuqaas iyo ceebaha ku gadaaman iyo waxyaalaha aanu tuunsanahay ee runtii ay markhaatiga iyo maragaba u yihiin hadallada ka soo baxaya hadday tahay adarkii madaxweyne ku xigeenka oo 4 milyan sheegay hadday tahay hadalladii shalay ninkii mas-uulka ahaa sanduuqa ugu sareeya ka soo baxay ee controversialka ahaa uu noo sheegay 4,200 haddana uu yiri 700 baan ku furaynaa halkaana 100 ka maqan yahay mar horena 3,300 maqnaayeen waxaan doonaa madaxweynuhu maadaama uu yahay mas-uulkii qaranka ugu sareeyay inuu arrintaas runtii dadka u kaleer galeeyo sanduuquna uu ka turjumo siyaasadda uu ku dhisan yahay ee ah in dhalinyarta jamhuuriyadda Soomaaliland lagu hormariyo ka xisbi ahaan runtii maana arag hal ilmo dhalinyaro ah rag iyo dumarku doonaba ha ahaado ama dhaqtar laga geeyey ama dukaan loogu furay ama ganacsi kale loogu furay maan arag runtii waaninu arki lahayn iyadoo la abaal marinayo marka anagu waxaan aaminsan nuhu sanduuqaasi inuu ahaa durbaanadii probagandadii beentii iyo kala qaybintii kulmiyo oo mar labaad laynoo tumayo waxaanan u soo jeedinaa dhalinyarta jamhuuriyadda Soomaaliland inay cod dheer iyo dheg dheer iyo caqli dheer ay ku eegaan cawl cadami CBA Hargeysa. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم $10 بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها